anagu wiilkayna ma aynin doqono oo dadkiisoo dhinta laga laaluusha ma heenaga mana ihiinin isag dadkiisoo la dilay lagu horjeesay sama heenaga nin la yaqaan ahay waxaan aqbali karnaa waxyaabaha sateemaan laakiin ma rabo inaan meedka sidii calaan kor xajulo قال الله وإنا إليه راجعون بعض الصحافة ورياش دقنك علم الدينك تدوينا هذا السوق يبقى أسكر أسكر غير كيجي سيد علي سرقال كيجي السوق يبقى لي إيو دك سو مالي إيه ماشي كوسوغن قبورها كوسوغن وحن اللي كوسلا محل أنا بقرنك علم الدينك دقنك ويوينك قبلها damaan inta kasoo qayb gashay ee inta la basaraakiish ciidamada qalabka sido iyo iskarta xogta dalka Soomaaliya iyo damaan kuwa qalabka sido ee kasoo qayb galay aaska Sid Cali waxaan idin ku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Sid Cali waxa uu dhintay waxa ogtiin 28 bishii dhamaatay waxa uu dhaawac ma 28 bishii hore waxaana dhintay 1 bishii maanta waa 8 bishii hadda ku jirno oo may intaas dhimashadiisa inta ka dambeysay daaw ciise inta maalka u dhaaw ma hadda ka dhaysana inta wax garato ee Sid Cali xanuuniyay ee qaranka Soomaaliyeed ugu horeeyay Sid Cali waxa uu ogaatay nin qarno u ahay anagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay dhagax libaankiisa qaaska ah ahay laakiin Sid Cali qaranka Soomaaliye ayuu ka dhintay ilaahay uu naxariistaa leenahay nin geesiya adagtiin wuxuu howlgalada dagaalka uu ku qaaday qawaarinta iyo hoggaaminta uu sameeyay wax la taaban karo oo baraha bulshadana ayaa loo gooban oo taariikh ah oo ka tagay Sid Cali waa u gashay tuuta inuu dalka ku dhinto oo asoo dad wadankiisa ka difaacay cadawga u dhinto waa ku tashanay waan u taagnay waxa intaas aan u taagnay waxa ay la mayaabeen waana nagala dhima jiray waana nagala dhimaha dadkeenu waa dhimahayaan dadna inta biriga shan qof lix qof naga dhimataan ka tagi jiray laakiin waxa Sid Cali meedkiisa intaas banaanka lagu yaro markii aan idin sheegay Sid Cali waxa uu ahaa nasar gaala xoogga dalka ka tirsan la jecel yahay qaranka u shaqeeyay gurigiisa ayaa lagu soo weeraray weerarkaas kadib israsaasayn ka dhacday meeshaas in xabado badan oo la iskula furay dhaawac ka soo gaaray u dhintay aad ayaa ugu xumaanin cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto waxa ogtiin dhaawacaas kadib dhimashadiisa waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aan la hoggaaminayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ee kasoo qayb gashay madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ay u gaaray wararkiisa si naba in loo baaro ayaa la isku lagu heshiiyey waxaa loo xil saaray saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha naba sugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaluurshe baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay bisha 1 ilaa hadda ninama nasanin habeen hore waaga isku kay agbari habeenka ka horreeyay sidoo kale intaas waxaan raadinayaa inuu cadaalad helo furunta layka hadduu ku dhimanayo Sid Cali gudaha sagrid la cidna warsan malayn gudaha sagrid la waar u diyaarsanaa inuu ku dhinto sababtu waa laliisa dhimanayeen garabkiisa dhimanayeen intay sargaalo ku dhimato laga soo kaca asagu waa ka duunay waa ka xanuun badaneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkii sargaalkayna wiilkayna uu dilo aad aan ugu xumaanay arrintaas baaristeed waxay ku soo dhamaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhinto oo najira shakhsi inta uu soo muraasid Cali xabad ku dhiftay in cid asagu soo qorshaysay qorshahan laakiin malka maydka naftigiisa ilaahay wuxuu yiraahdaa doomadiidu waa wadaal sababaan u yeela sababtiisi waxa meesha loo yimid inay heda laga yaaba ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow rasaas dhacday asoo soo baxay oo jidkii yool sareeya soo galay xabad kula dhacdo u dhintay kuma dhimanay Sid Cali liman soo baabuur wato meel intuu arkeen hubiyeen markii hubiyeen kadib inuu yahay markii arkeen xabad ku hujiyo kuma dhiman inin asaga xabad ku dhiftay oo macnaa inta loo soo maray kuma dhiman wuxuu ku dhiftay wuxuu ku dhintay dadka Soomaaliyeed inta badan way yaqaanaan dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacay yaqaan wuxuu ku dhintay isrisaasay xabad isku dhacayo asaga aan lagu talagalin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan wax laga hayn markii la baare taas waxay keentay hay'adda naba sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahooda inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa qaabkaasoo noqday in diyo laga qaato Sid Cali sodon iyo kow qofood koox
أي هاي نمكاس كواح مركا سلو أروري الله محكمة دي نمره هول قال إنه كوجرين رك على إنه هوستة قانيلا شقيا مركا كواح داس وحال سلك جارو سلك جرت أرنت المركا اللي قاعد دقيس سيد علي إن إيشك وحقيسي ده مكتيس اللي إن دولته يبعصه أي نبي سوق ده بعصه ما دام أنا ما كاسو أمريكان كيلا شقيا نبي سوق دهنا أي كوارتر ساعة ساس درتين ديال لما هو ذا دي بكرو بين هذا كديس وحمد بحكرته لكن وحي أو لقوه الشيء أبي إيه هو يدي إيه كل وقت تجنين أيجا إيه كل وقت لقط عملي أنا جرى مرقاتي على كهين هوش سوى كل ما تي هو إيه أبو عفين ويلك قرك سوى مالك عن تيسون خدنا تي قرك ون خدت قرك ون خدت وحرب أمرك إن دتك سوى ماليات أي أجدان ودك أنا وحكة جرو أنا جا حادو المرك حادو الأمرك كان قال سيد علي ويلك جنوا هاي حلبان كيس نوا هاي قارن كي يدت كسوم على وش غير مركل قصوت تقو نين أنا جا أدير كي دل أمبو ولا كي هم أنت جر هيل كي هم أنت عاد وتو يس أنا جا أنا هيلك في اللاين واهي مرك حنون جوني أيوة هيا وحيا بها براها بلوشة اللي سوق ليها يأفر إلى بعد تسع دعايات دل لقوا ورد تلفشنا ده إيه بلوشة هلا جوج وح في عن ما وح عذر رك له هذا نقدر نسيق ليها وين ما نوح في عن أنا جو ويل كي نما إيه نين دقنا ودت كيس ورد أنت لقى لوش ما هني ما إيه نين إيش قدت كيس ولد لي لو خرج جس ما هني نلا يا قانا هاي واحد أقبل كرنا واحد بس تمان لكن مرة أنا ميت سيد على أنكر حجلو وعن ربع واحد دت كدي بدت جرمان لو ده هذا علينا ولا لا سوى وحده هذول وعن ربع أنا محيط بل وري قصي سنين ما فرينا ويسوق قري ويسوق قري هذا ويسوق روحه والحلي ما كي قتها تلفك ناقبه حلي ما كي قتها حلي ما كي ناتها مثل هذا لقمة الشمس ما ناقبه تلفك وحي واكود ده لو حاس ده نو نكان وار رايا نكان بل ولا مكلمة ده ويس كلا حن تم وحن وحن حن واتقنا مركا أنا جا مركا تلفك نقف خو شخص يكره لينه يه مركا قد يدا نوع نو كلا كالينه أبان وح رنتا كالينه الله بيكرته warkii waxa soo gasho wariyaha waa nagala dhimajir kala maxna waa dhimajir cidayn waa dhimajirta naga tag dada waxay bunbuni xaadula ninka kama dhiman xaadula baranay ninka hadduu uga dhiman hadda la jooga way iga dhintay xanuun ugu haya qofan ugu danay ma adigu satay ugu danay ma laakin garabkayga oo dhintay way waa nasar gaala oo isla nahay aniga isuga iskala tirsanahay xoog dalka Soomaali waa sargaal aniga maanta garabkaygi ahay oo aniga kow iga dhintay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhintay dadkani u soo kaceen dowladda markii sid cali dadku soo baxay banaan bax markay aragtay hore aan la baxay maxay ahayd waxa banaan baxayo hal qabta lama dhin waana la warsaday dadkaas guriga sid cali loogu dilay dhimasho way yaqaan inay ka cariisan yihiin aalayd madaxweynaha ugu horeeyay dadka la dajiyay wuri maamulka gobolka soo baxay waxa soo baxay saraakiisha dowladda umada dhamaada soo baxay anaga xilbanaan soo baxay aniga kaliye maan xilbanaanadii oo cabdiraxmaan oo intaas rugay ayaa i garab taagan cabdiraxmaan oo intaas rugay iyo xilbanaanadii ayaa i garab taagan عبد الرحمن محي هذا وحان مركه ماشي لما ذكو بلن قادني سدح مال موت قدود ان لو وجهي وطوح على الوحل اللي ودوين اسلامك اي قاتان او ايه او هو انت لما ذا الشيء اللي غلط عامل وقفت لما تو ايه ايال الوحل اللي شيشيله هون كل انتي ساس دتك الصوماليه او غادر وانا ربع وانا وهم بايا وحك الله ورا حلما انا ديقرب تاقني او داشت رقم كي قرابد او هوش اصور يقول لي جانا قرب كي تاقني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرب